بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo taariikhdu tahay 20kii bishii October 2022 waxa gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ay maanta gobolka awdal degmada Booreme ka bilowday tirintii 1000 qof ee madax taabashada ahaa taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhamaatay wana Ilaahay mahadi waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqeysay ama amniga ama nidaamka gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka awdal degmada Booreme oo gobolnimo muujiyay jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo ilaaliye nabadgelyada codkoodana si fiican u dhiibtay haddii eebba idmo maalinta sabtida iyo maalinta axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000 qof waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodi Jeex degmada Hargeysa waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka awdal maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican ilaahay ka jisaa isiiyo dhammaan dadka gobolka awdal sidaas iyo wabillaahi towfiiq.